بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركا كوباد ما هذا ودن إلهي باسكاله. مركا لباد وحن سلام يا مدحوينها جمهورية الصوماليلان مدن موسى عبدي قدوميها بارلمانكا قدوميها محكمة السري وسيرة كلا الدول مدحوينياشي هوري جنانada ciidamada xeerilaaliyaha maayirka gudoomiyaha gobolka bangiga hay'adaha nala shaqeeya safaaradaha dhammaan wixii aan ka tagay bulshooyinka halkan joogta ciidanka booliska saraakiishiisa kala duwan iyo ciidankaba assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mudane madaxweyne waxa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi ma jiraan wax dhiba oo imika taagan oo wadanka ka jira marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ee booliska la falgalo ee mar walba iska dhaca ujeedada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto marka koobaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamka boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dambiyada boolisku waa ilaaliyaha nafta maalka sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada militariga haddii loo baahdo iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yihiin aasaaska ciidanka booliska 93 ilaa laga bilaabo imika oo 2022 ah waxa soo xukumay 11 tali ragga halka dabadeena ku sawiran oo aniga mooye 10kii kaleba geeriyoodeen horta waa inaynu u ducayno ilaahay inuu u naxariisto dhamaantood nin waliba waxbuu soo qabtay waxbuu soo kordhiyay dhibaatooyin badanina way ka hor yimaadeen anigu 2019 markii ciidanka la magacaabay waxaan imi ciidan diyaarsan oo hawl kasta qaban kara oo dhinac walba ka diyaarsan waxaanu horumarinay oo qura waxaanu sameynay balaan annagoo taliska guud saraakiishiisa oo aniguna aan oday u ahay strategic balaan 5 sano ah oo aanu 7 tiir xambaarsana oo 6 kamid ah aan horumarin waxa kamid ahaa 6 aan in markaan aan horumarino tirada iyo tayada ciidanka booliska dhismayaasha oo loo baahday saldhigyo xeryo cusub iyo howlal ciidanku u hoydo waxa la horumariyo tiirka saddexaad ah gaadiidka oo iyagu soo tiir xoog weyn oo ciidanka boolisku la'aantii aanu hawlgeli karin waxa isla tiirka afraad ah isgaarsiinta oo haddaanay isgaarsiin jirin oo ciidanku isku xidhnayn isna shaqadu gaabis noqonayso waxa qodobka shanaad saaxiibka dadweynaha kelmadda la yiraahdo boolisku ma sida militariga labadaba waa soo maray boolisku haddaanay bulshada isku xidhnaan oonay saaxiibin oonay isku mid noqon oo saldhiga dadweynuhu aanay ku soo rawixino saldhigu xaafadda aanu ka mid noqon boolisku waxba ma qaban karayo taana waxaanu awoodda saarnay in iyadana la hormariyo talixaada ugu dambaysa xiriirka dawladaha jaarka ah iyo caalamka inaan xiriir la samaysano oo adduunyadu maanta maadaama ay tahay meel wax qura oo dhinac walba isku xidhan iyadana inaanu xiriir dhow yeelano oo dawladaha jaarku ugu horeeya waxaanu u guruubeynay qodobada aanu nidaan horumarino ama tiirarka operation iyo logistics iyo administration ayaanu u guruubeyn operationka waxaanu u horumarinay hogaanka hawlaha waanu horumarinay hogaanka birmadkana horumar baa lagu sameeyay hogaanka baarista dambiyadana horumar baa lagu sameeyay qaybta nabadgelyada wadooyinkana horumar baa lagu sameeyay qaybta ilaalinta cashuurahana horumar baa lagu sameeyay waxa kale la aasaasay qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyadoo operation kamid ah waaxda saaxiibka dadweynaha
ayaa iyadana la dhisay toddobada qaybood baa operationka laga hormariyay oo si ciidanku effective u noqdo ayaa wax laga qabtay metal hogaanka hawlaha waxa la sameeyay in si dhow la isugu xidho taliska guud hogaanka hawlaha ee ciidanka booliska iyo qaybaha iyo saldhigyada iyadoo seminaaro fara badan iyo tababaro badan loo furayo wada shaqaynta iyo hogaaminta wanaagsan iyo isku xidhnaanta inay tahay ta koobaad ee operationka horumarku samayn karo waxa kor u qaadista nidaamka tirakoobka dambiyada crime statistics and analysis xageebay dambiyadu ka yimaadaan halkeebay ku badan yihiin waxa noocaas ayaa la sameeyay goobaha dambiyadu ku badan yihiin iyo heerarkooda la sameeyay waxa la sameeyay crime map baa la sameeyay oo dambigu hal gobolku ku badan yahay iyo nooca uu yahay halkeebaa green ah halkeebaa yellow ah halkeebaa red ah iyo isbedbedeladooda ayaa iyadana ya aqoon dheeraad lagu sameeyay si operationku ula socdo mar walba dambigu halka uu badan yahay iyo nooca uu yahay si hortagiisa ciribtirkiisa loo sameeyo hogaanka birmadka waxa laga hormariyay gobolada dhan waa laga aasaasay gaadiid cusub baa loo sameeyay madax dhalinyarada dunidan imika hadaan dhalinyaradan imika dunidan tiknoolajiyada ah madax dhalinyaro badan oo madaxweynuhu darajo siiyay ayaa ciidamada madax looga dhigay marka hogaanka sare laga reebo RRU cusub baa la kordhiyay SBU da la kordhiyay tababaro iyo seminaaro badan baa la siiyay isgaarsiin baa lagu qalabeeyay maca gaadiidka birmadkana waxyaalaha noocaas ayaa laga qalabeeyay hogaanka dhismaha hogaanka dambiyada tababaro baarista ku saabsan baa la siiyay oo gudaha iyo dibadaba saaxiibkay Cabdiraxmaan taliyaha ciidanka booliska Djibouti iyo taliyihii ka horeeyba waxay noo tababareen ciidan dhalinyaro ah oo waxyaalaha baarista iyo wax la mid ah ku takhasusay sababtoo ah hogaanka baaristu waa laf dhabarta haddaan baaris sax la helin cadaalad lama helayo haddaan baaris sax la helin qof aan waxba qabin baa khalad lagu xukumaya awood badan baanu saaray qalabayntana awood baanu saaray markii xagga aqoonta awood laga saaray qalabayntana awood baanu saaray qalab ilaa $40,000 oo budgetka iyo madaxweynuhu bixiyay budgetka wasaaradda maaliyadda madaxweynuhuna naga kabay oo kombiyuutarro iyo projectorro iyo miisas iyo kuraas iyo qalab badan oo software ayaa iyagana la sameeyay kordhin baa baarayaasha lagu sameeyay dayactir baa loo sameeyay meelaha dadka lagu xidho iyo xafiisyadooda intaas oo dhan hogaanka baarista laga qalabiyay qaybta nabadgelyada wadooyinka maadaama shilalku inagu badan yihiin oo aqoon darro badani jirto oo wada xumo badani jirto oo maaragtay waxyaabo badani jiraan ayadana waxa laga qalabeeyay tababaro badan oo kala duwan baanu siinay madax dhalinyaro ah waa u magacawnay geerasho iyo hoolal cusub labada geerashyaan u sameynay hoolal cusub oo way ku tababartaan oo seminaaro badan loogu qabto iyo ay seexdaan oo u sameynay wiishash cusub 4 wiish oo baabuurta marday batay maaragtay baqaadiirtii baabuurtu ayaanu si baabuurku markay wax u dhacaan markiiba meesha looga qaado ayaa la soo iibiyay ambalaas baa la sameeyay waxa la sameeyay systemka la socodka gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda aanu isla kaashanay oo gaarigu maaragtay xawligu ku soconayo iyo cidda leh iyo halku marayo ayay taraafigu awood u leeyihiin soo saaraan xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan baa tababaro badan ayaga la siiyay iyadoo waxaas oo dhan waa meelaha noogu daran bay ka mid tahay waxaas oo dhan iyadoo haddana la sameeyay haddana dhibaatadii way sii socotaa gaadiidku qaybta ilaalinta cashuuraha oo iyadoo laf dhabarta ah oo cashuurta dalka maaragtay soo saaristooda ah iyadana isku bedel xagga maamulkaanu ka sameynay tababaro badan baanu sameynay ciidankaanu tayeynay dhiirigelin baanu sameynay maaragtay cidda si wanaagsan u shaqeysa ganaax baa rag la ganaaxay gaadiid cusub baa maaragtay iyagana loo iibiyay taana waxaanu ka sameynay cashuuraha la dagaalanka maaragtay mukhaadaraadka oo qayb cusuba waxaanu aasaasnay qaybtan gebigeeda mabay jirin mukhaadaraadku maadaama uu badan yahay oo aad inoogu badan yahay sidaanu la dagaalami lahayn saraakiishii baa la tayeeyay tababaro badan baa la siiyey dhiirigelin iyo abaalmarinaa la siiyey gaadiid cusub baanu siinay haddana iyadoo waxaasoo dhammi jiraan khamriga iyo xashiishadu maanta haddaynan dalkeenu dhammaan u kicin oo aynan qaran ahaan ugu kicin
maanta daraagiska waddankeena waxa la gaaray heer xashishada xataa la beero waa hawl dayacan oo u baahan inaynu isugu tagno saaxiibka dadweynaha si aanu bulshada isu dhex galno waxyaalaha aanu sameeyno waxa kamid ah wax la yiraahdo community policing oo tababar aanu qabanay booliska iyo saldhigyada loo qabtay oo laamka dhowr iyo 10 saldhig la marnay marba 3 saldhig loo qabto oo dadweynaha 20 qof ee ciidanka inta xaafada degan ugu muhiimsan oo kala duwan iyo booliska tababar loo wada qabanaya 7 cisho soconaya marka dambe xafiis baa laga dhex furaya dadkanu leeyihiin oo 7 cisho mar lagu shiro si xaafada iyo boolis saldhigaas ay isu dhex galaan xafiis cabashada dadweynaha oo beej leebaanu sameeynay oo call leh oo maaragtay halka qofku dhibaatada ku dhacda halka uu kala soo xiriiri karo xafiis la yiraahdo dabagalka dacwadaha iyo la xisaabtanka baaristaanu sameeynay oo dhammaan ka wada sareeyo beeshu dooro intuu tago baara oo maaragtay intuu soo saaro maxaabiista la soo tubo waaranadooda la soo tubo qof waliba wuxuu ku xidhay la ogaado la kaantarooro si cadaalad loo sugo talaabooyin baa laga qaadaa askarta ku xadgudubta dadweynaha oo iyagana maxkamad baa la saaraa oo taasuna waxay ka mid tahay waxyaalaha dadweynaha isku soo dhawaaneen waxa la sameeyaa waxa lagu tababaray xeerka ciidanka booliska ayaa dhammaan ciidamada lagu tababaray xeerkaasoo xuquuqda ciidanku leeyahay iyo xadka aanu dhaafi karin iyo xuquuqda muwaadin kasta leeyahay sugaya ayaa xubnaha booliska dhammaan lagu tababaray wacyigelin badan baa la siiyo xagga la macaamilka eedaysanaha iyo dhibanaha ayaa la siiyay waxa la xoojiyay waxa laga joojiyay ciidanka qaadka xilliyada shaqada ayaa laga joojiyay waxaas oo dhan saaxiibka dadweynaha ayaa la sameeyay xagga logistikada 20 baabuur baa sanadka la yiriyo cusub 120 baabuur baa la dayactiray beer baanu leenahay wajaale 200 saacadood oo haruudha la qoday 1 saacadood oo galaya la qoday 200 saacadood oo digira la qoday 200 saacadood oo basala la qoday 200 saacadood oo xabuuba la qoday 3 cagaf oo aanu leenahay ayaa waxaas oo dhan sameeyay waana beerta fardayaasha ku nool yihiin hogaanka dhismaha sanadkan oo sanadkii ugu badnaaya dhismayaasha booliska waxa la sameeyay 2 saldhig boolis oo cusub oo boorama laga dhisay 2 saldhig boolis oo cusub ceerigaaba laga dhisay saldhig cusub baa wajaale laga dhisay saldhig cusub baa baligubadla laga dhisay 2 saldhig oo cusub baa degmada Saboonaag laga dhisay saldhig cusub baa Naasa Hablood laga dhisay xaafad halka cusub ee kala sameeyay rug cusub ayaa iyadana laga sameeyay halkan fiyuga la ilaahay masallaha waxa la sameeyay hoolan waaweyn oo raashinka kaydka ciidamada loogu tala galo halkan laga sameeyay waxa jira ilaa 6 saldhig oo iyagana la dayactiray sanadkan imika aynu ku jiro xagga administrationka tirada iyo tayeynta ciidanka waxa jira 250 sarkaal oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkii dhawaa ka soo qalin jabiyay kulliyadda ciidanka booliska Madheera oo Madheera ku taal oo 3 ciidan ka kooban ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka maaragtay immigration 250 sarkaal oo 89 aqoon-yahan laba xidigood la siiyay 164 sarkaal xigeenta lacag ay haayeen ayaanu 195 sarkaal ku lahayn oo dhalinyarada ugu badan 195 sarkaal iyo 45 aanu shaqo qaran ku qaadanay kuwa quruxda iyo awoodda iyo mustaqbalka xukumi doona ciidankan ee maantana hawsha qabtaa yihiin waxa kaloo jira 273 sarkaal oo maaragtay imika dalacay munaasibadan awgeed 4 askari oo iyaguna dalacay baa jira alifla ka dalaco ilaa sarkaal xigeen u dalacay 236 dhalinyaro ah oo Madheera ka soo 6 bilood oo tababara iyaguna ka soo qalin jabiyay sanadkan baa jira 740 baare oo baarista la baro 6 bilood ka soo qalin jabiyay iyaguna jira Madheera 200 askari oo imika Madheera ku jira ciidanka booliska 35 farsamo yaqaan iyo darawalin oo iyaguna sanadkan ka soo baxay baa jira Madheera 7800 oo askari oo direys cusub loo keenay oo iyaguna hore oo 600 saraakiil maaragtay 600 saraakiil yihiin ayaa iyaguna jira sanadkan horumarka ciidanku xagga tirada iyo tayada marka laga jeedo ayaa iyaguna jira caafimaadka hogaanka caafimaadka 22600 oo case oo caafimaad abu baaray
وهجانك عافيماتك شيبان جودو كلا دوان وحو سمي لح بقول يسدون يسديتن كيس أيو سمي درس عافيمات دبديد أفرتن يسديت كيس وبتشتك وسارد يمد حويرهم نجا كبايا أي يقدر دبد الله درا قلين جود شن يعفرتن بو سمي وهجانك عافيماتك تشتشب فضود لباب بقول يلا بي عفرتن أيو كباي أو كشقي oo waxa soo dhamay ciidanka booliska yihiin koob iyo 20 boqol ay guud ahaan ay isku noqonayaan haddaba hawlgalladii halkan ciidanka boolis ka aqriyay hogaanka hawluhu qasaarihii ciidanka booliska soo gaaray intii uu hawsha ku jiray ayaan doonayaa wax ka taabto afar xubnood baa naga dhintay sanadkan xubin Hargeysa ku dhimatay oo iyagu ciidanku tuu qabanaya ayay mid geliyeen waxay imika muddo imika laga joogo ayu askarigaas u dhintay Allah u naxariistay sool la askari baa naga dhinto iyagoo hawlgal ku jira ayaa bomba lagu dhufto sool baa askarigaas naga dhintay laba askarina saraar bay naga dhinteeno midina dhuxul la baacsanayay oo hawlgal qaran ahayd ba ku dhintay midina shaqo kale taas oo kala ayuu iyaduna ku dhintay waxa dhaawac noqday 229 askari oo ay ugu badnaayeen mudaharaadadii kala duwanaa ee berigii dhaweeytay nagu dhacay waxa nasiib darro ah inay saddex askari il ku beeleen oo mid walba ili ka soo dhacday waxa kale oo nasiib darro ah inay qaarna dhabarka ka jabeen qaarna daamanka ka jabeen rabshadaha aynaan u baahnayn ee nagu dhacay waxa Hargeysa hadda si kala sheego 65 askari ku dhaawacmay sool 720 askari ku dhaawacmay saraar 18 askari ku dhaawacmay togdheer 40 askari baa ku dhaawacmay sanaag 57 askari ku dhaawacmay awdal 12 baa ku dhaawacmay saaxilna 10 baa ku dhaawacmay waxa askarta waxa soo dhamay ugu dhacayeen ama u dhimanayeen dhawrista ay iska dhawrayeen dadweynahooda ee ay isu dhigayeen dadkii maaragtay wax magaratada ahaa ayay waxaas ugu dhaceen qodobka u dambeeya oo ah xoojinta xiriirka dawladaha aynu jaarkana iyo kuwa caalamkaba waxaanu xiriir aad u dhow leenahay dawladaha xafiiska halka Ingiriiska xiriir aad u dhow baanu leenahay xogaha iyo warisdhaafsi baanu leenahay tababarra iyo qalab baanu isweydaarsanaa waxa sidoo kale iyaguna aanu xiriir dhow leenahay UN-ta sida EU kaabo kale EU-da sida UN-ta sida UNDP oo kale EU-da sida EU kaabo kale ayaanu iyaguna xiriir dhow oo wada shaqeynaa aanu leenahay dawladahan jaarka aynu nahay oo Ethiopia iyo iyadana Djibouti ciidamadooda booliska ayaanu xiriir dhow leenahay dambiyada xuduudda ka talaabaanu iska kaashanaa wararkaanu iswadaarsanaa tababarro iyo qalab baanu iswadaarsanaa si aad iyo aad u dhow baanu wada shaqeynaa qorshaha mustaqbalka oo aan si kooban u tilmaamo aanu doonayno insha Allah inaanu gaadhno waxaanu doonaynaa horta inaanu tababarro aad iyo aad u badan ciidanka siino oo aanu maaragtay xagga baarista tababar badan siino saraakiisha hogaaminta tababar kala duwan oo badan siino askarta dhibooga tababar badan siino on job training waxa la yiraahdo qofku inuu aqoon badan helo oo uu tababar badan qaato si caalamkan casriga ah ee dhibaatadiisa iyo waxtarkiisa bale ay ula qabsadaan waxaanu doonaynaa tababar joogto inaanu bixino inaanu system data asabayno system cusub oo money walkan intaanu ka guuro daato kiiska meel laga wada kantaroolo oo halka aanu kala soconay inaanu sameeynaanu doonaa insha Allah oo process-kiina imika noo socota saaxiibkan dadweynaha ee had iyo jeer doonayna inaanu adkayno imika Hargeysa oo qura ayaa waxa ka jira waxyaabihi aan soo sheegay call center-ka waxaan doonaa gobolada dhan inaanu ka furo cilmi baaris baanu furay imika xafiis cusub markii hore waan ka booday oo baaris ku jira oo limitation-ka shaqada iyo maaragtay bulshada gaabka jira iyo dhammaan aanu doonayna inaanu ku dirisno oo itinka ciidanka booliska waxyaabaha haday jiraan aanu wax kaga bedelo iyadana waxaanu doonaynaa inaanu aad iyo aad u xoojino xafiiskan cabashadana waxaanu doonaynaa gobolada dhan inaanu ka furo oo call center-kana aanu gobolada dhan ka furo xafiiska cabashadana maaragtay aanu ka furo gobolada dhan oo si kordhino xafiiska la dagaalanka dacwadaha iyo xisaabta baaristana waxaanu doonaynaa inaanu empower garayno oo waxaas oo dhan daba galo oo maaragtay sidii qaladaadka dhacaya loo toosiyo ayaanu iyadana doonaynaa inaanu sameeyno ugu dambeyn waxaanu doonaynaa xiriirka wadamadan aanu jaarkanahay iyo kuwa kale inaanu aad xagga ciidamada iyo waxyaalaha naga qoseeyay inaanu aad u adkayno
xafiis Interpol aan imika xiriir leenahay isagana oo isagu ictiraaf iyo aqoon midna aan ku xidhnay oo crime-ka iyo waxyaalo la mid ah aanu doonayno inaan iska kaashano oo aanu wada sameeyno ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa ilaahay oo nimcadan iyo amnigan iyo maqaalufadan iyo wanaagan ina siiyey waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo quruxdan iyo ciidamadan isagu haddaanu garab taagnayn oo baahidayada aanu dabooleyn aanu ciidanku sida noqdeen waxa kale oo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna hogaamin wanaagsan iyo talo wanaagsan nala garab taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda dhamaanteed maca xisaabiyeyaashooda oo iyaguna wax kasta oo u baahano markiiba noo fudeeya waxaan u mahadnaqayaa kale bahda garsoorka oo xeelaalinta iyo maxkamadaha oo waxa aanu soo qabanno iyo dhibkaana soo gaadha meesha ay ku aroorto oo aanu geynaa oo si dhow noola shaqeeya oo na garab taagan iyagoo naga soo horjeeda oo cadaaladda nagula gorgortaba oo had iyo jeer cadaaladda nagula gorgortaba ayay haddana dambiilayaasha iyo cidday wax ku cadaadaan ayay si dhow ay maaragtay u qabtaan oo loo xukumaa oo gacanta loo fudeeya aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaya waxa kale oo u mahadnaqaya dadweynaha kala duwan aad noola shaqeeya dawladda hoose Hargeysa halka madaxweyne horteena 500 reer oo boolis deganaa 30 sanadood soo dhaafay wala reer kari waay waxa nala fudeeyay oo dhulkii keenay oo qalabkana siiyay oo markii dambe taangiyadii dhigay oo ilaa imika hawshii daba taagan maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadaha deeqaha waxbarashada siiya jaamacadaha CSI Armas Golis Alpha New Generation Hargeysa jaamacadda Hargeysa iyo Bedel toddobada jaamacadoodba saddexdii sanadood joogay sanadkii walba ugu yaraan 40 inan oo scholarship oo booliska abayna siiyaan aad iyo 5 iyo 6 iyo 10 ayayna wada siiyaan aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa wadamada aanu jaarka noor si dhow wada shaqeynaan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa laba muwaadin ayaan doonayaa madaxweynaha hortaada ugu mahadnaqo nin waa nin muwaadin ah xaafadda ina moogu deganaa annagu maanaan aqoon dadkan ciyaalkan gaangiska la istila kala kaanka ayuu intuu heshiisiyey oo uu nootaayo inuu kala sameeyey uu qaar maga u kala qaaday ayuu 600 oo faashka ururiyay anagoo ogeyn nin uun ilaahay diray oo muwaadina marka la kulanayna weydiinay wuxuu yiri wax ila jannu ma doonayay buu iyo wadani uun baan ahaa halka buu fadhiyaa ninka waxa la yiraahdaa Abdi Shabeel baa la inta san garanayay aad baan isaga ugu mahadnaqayaa waxa jira nin kale oo isna Abdi Dhayla la yiraahdo oo isna wadaniya oo isna iyo bulshadu nala wada shaqeysa isna si dhow noola shaqeeya waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyn kooxda goodir madaxweyne oo halkan soo bandhigtay shucuurteennana aad u gilgishay isbedel qayb booliskana qayb laxaad la ka ah booliska qorana ku koobnayna wadanka oo dhan tiir weyn ka ah imikana wax weyn lagu farxo soo bandhigtay ayaan aad iyaga ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa kale isagoo ogaanka hawlu sheegay hawlgalladaanu bariga ka sameeyno dhan iyo galbeedkaba waxa nagala shaqeeya oo naga caawiya oo na garab taagan oo si hagar lagaana noola shaqeeya ciidanka militariga ayaa si dhow noola shaqeeya aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana ugu dambeyn waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhamaantii sareeyayaasha saraakiisha sarsare saraakiisha hoose sarkaal xigeenada alifleeda iyo dablada iyo xaasiskooda waxaan leeyahay hambalyo caafimaad iyo cimri dheer shaqada waajibaadka aynu xil saaranahayna waxaan leeyahay qabyo badan baa jirta waynu insha Allah sii dhameynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته